السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هبين ونكسن ميلو البواجوكتان كسو دوادة دوني دا 24 واد كلاسو عطان وراركي ودن بيه عالم كي الصومالي دا وحانا هل كان اذن كسو قد بندونا ورار لحرير حالة دا قود ودن كيثوبيا قضو بضان سو قادن دونانا وحا كمي دا حد دقالدا وقويق ودن كيثوبيا كسو عضي وراركي ودن بيه waxaa kala toon soo qaadan doonaa booqashada ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ee waddanka Senegal uu ku tag waxaa kala toon ka mid noqon doona qodobada aan soo qaadan doono booqashada masuuliyiinta ganacsatada iyo maal qabeenada deegaanka amxarada ee Samarra qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan daqada soo socda ku faafaahin doonaa meel walba aad joogtaan muqaalkan asxaabtiina la si wadaaga Facebook page ka dunida 24 follow naga soo dhaha sidoo kale tan YouTube ka iska saara subscribe ta dibadan idin kuma anagana dhirigelin ayay noo tahay meel walba joogtaan markale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay waa 7da bisha 9aad ee September sanadkuna waa 2022 miladi halka hijriguna uu yahay bisha 2aad 2443 meel walba joogtaan markale tusuu dhawaada ayaan hawada idin kaleenahay مسؤولين كسودة دجان كأم حارضة ويسوقوا جرة مال قبينه جناصته يو قيبة كلتو يا بغضي مقالة عاصمة داعي دجان كأم فرطة يا سمر الكاسي هو أيد قاله آل وتر بدن كورجيا نقوم يدا أم فرطة يا مسؤولين تكون تلام ذحينها دجان كاسي أيانا كلاورجي دقالها سي مسؤولين تاسي كسودة دجان كأم حارضة dagaalahan oo meel fagaara lagu soo bandhigay ayaa waxay mas'uuliyiinta ni sheegeen inay ugu talagaleen gargaarka binaadamtinimo ee deegaanadaas iyo caqabadaha kala duwan ee ka jira maadaama dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia ay deegaanka Anfarta si weyn u saameeyeen ayna barakac badani u jiro sidoo kale dadka qaar ayaa isweydiinaya maadaama oo Anfarto hay'ada lafteedu dhibaatooyin kala geysanayaan maba dibana maadaama dagaal ay Soomaalida maalin walba ku soo qaadayaan deegaanka horlana doonayaan in ay la wareegaan waxayna dadku isweydiinayaan sababta keentay in amxaradu ay sidaasi sameeyso iyadoo dadkii soo barakiciyay Anfarto ay soo barakicisay Soomaalida ay deegaanadoodana ka soo barakiciyeen xasuuqana u geysteen ay wali bay hoofsan yihiin dawladda federaalka ee Ethiopia mar walba dhinaca deegaanka Anfarta markii la fiiriyo way uga kurkur iyo siyaasad roon yihiin deegaanka Soomaalida waana mid keentay in ay waxyabaha ay sameeyaan mar walba aan cidna uga daba tagin halka deegaanka Soomaalida marka ay wax soo qaadaan ama talaabo qaadaan ay markiiba dawladda federaalka iyo dhinacyada kale taba ay qeylinayaan booqashadan ay mas'uuliyiinta deegaanka amxaradu ku tageen ayaa waxa kale oo lagu fasirayaa in qoomiyadda amxaradu ay doonayso dagaalkan in ay san ka dhigin mid hal dhinac ah cid kasto oo TPLF dagaalka kula jirtana ay taageerto qoomiyadda Anfartana ay ku qanciyaan inay dagaalka toos u galaan inkasta oo lagu eedeynayo inay daacad ka ahayn ciidamadooda deegaanka iyo guud ahaan shacabkooda dagaalka lagu jiro kooxda TPLF ee ka socda deegaanada Anfarta kaasi oo maalmahan isaga laftiisu ahaa mid si weyn sare ugu kacay waxa kale oo la filayaa hadii ay maanta tageen deegaanada Anfarta mas'uuliyiintaasi amxarada ka socda hadii ay tagi waayaan deegaanka Soomaalida way booqan waayaan dadkaasi ayna gargaarka ay gaarsiyaan Anfarta mid la mid ah gaarsiin waayaan inay taasi muujinayso in cadaawad weyn bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida loo wada qabo waana mid loo baahan yahay in ay mar walba ka feejignaadaan ogaadaan dadka deegaankaasi mas'uuliyiinta siyaasadda ku matalana looga baahan yahay in arrimaha noocaas ay wax ka qabtaan si ay ula mid noqdaan Itoobiyada kale ee shacabkeedu is caawinayo halka iyaga aan cidna caawinaynin cid dib u geysata mooyeen ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed Ali ayaa safaran la sii shaacinay waxa uu ku tagay waddanka Senegal halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha waddanka Senegal uu ra'iisul wasaaraha kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada ee waddanka Senegal ee caasimadda Dakar xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu shaaciyay in ra'iisul wasaaraha uu booqashada maalinta halkaasi ku tagay una la kulmi doono mas'uuliyiinta dawladda Senegal si loo xoojiyo xiriirka labada dal iyo waliba in ay iskaashi buuxa ka yeeshaan
sidii aan horey idin ku sheegnay ba talaabooyinka ra'iisul wasaaraha ee muddooyinka u dambeeyay ee booqashooyinka kala duwanaa ee uu waday ayaa waxay ahaayeen kuwa lagu xoojinayo dadaalada diblomaasiyadeed ee waddanka Ethiopia maadaama xaalad culus ay gudaha waddanka ka jirto ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo dhawaan doonayo dib u doorashadiisa inuu cusboonaysiiyo oo xukuumadda cusub uu soo dhiso kadib markay doorashada deegaanada dhiman ee Soomaalida iyo hereeridu ay soo gabagabowdo deegaankii Tigreegana ilaa iyo hadda dagaal ayaa ka socda isaga lamaba filayo in ay doorasho xilligan ka dhacdo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa sidoo kale sidii barnaamijyadii kan ku horeeyay idin ku sheegaynay mar walba waxa uu ra'iisul wasaaruhu wadaa in kulamada soo socda ee gobolada IGAD iyo Midowga Afrika oo labadaba dawladda Ethiopia ay xubin muhiim ah ka tahay in mas'uuliyiinta imanaya uu ku sii qanciyo in kulamadaasi aan marnaba dawladdiisa la soo hadal qaadin wax dhib ah oo ay geysatay dhinaca kale tana la cambaareeyo kooxda falaagada ee TPLF oo uu sheegay inay tahay koox waddankiisi oo dhan ka falaagowday baarlamaanka waddankiisuna waa argagixisa oo aqoonsaday kooxda TPLF ayaa iyaduna habeenadii la soo dhaafay waraaqo kala duwan oo diblomaasiyadeed u diraysay wadamada caalamka iyo sidoo kale jamciyada qurumaha ka dhaxaysa inkasta oo sida ay sheegeen ayna waxa minaadaba ku qabin wadamada qaaradda Afrika ayna diideen dhadhaxaadin ay wadamadaasi ka dhaxsameeyaan dawladda federaalka ah iyo ururka TPLF weli waxaad nagala socotaan dunida 24 iyo wararkii ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia ugu dambeyntiina dhinaca dagaalada hadii aynu aadno iyo wararkii ugu dambeeyay taliye Xasan Ibrahim oo ka mid ah taliyaasha ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia oo warbaahinta afka dawladda ku hadasha la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ka socday deegaanada Amxarada gobolada Koonfurta Gondar waxa uu sheegay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in magaalada Dhisa oo ay kooxda TPLF doonayso inay qabsato inay qabsadaan taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay dadaalo xoogan maalmihii la soo dhaafay bixinayeen waxa uu sheegay in guulo waaweyn oo saxiixay ay ka gaareen taliyaha Ibrahim ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF waxa uu sheegay in guulaha ay gaareen ay qayb weyn ka yihiin shacabka waddanka Ethiopia oo sheegay in ciidamada militariga ay heel iyo hoob la garab taagan yihiin waxa uu ka jawaabay ciidamada dadka shacabka ah ee waddanka Ethiopia shirkadaha iyo dawladda dhaqaalaha xoolaha lacagta iyo waxyaabaha kale isugu jira ee la gaarsiinayo ciidanka militariga ee jiido hore dagaalada ka wada waxa uu sheegay inay uga mahadcelinayaan dhiirigelin weyn ay ka heleen taliye Xasan Ibrahim waxa uu sheegay in wararka la isla dhaxmarayo ee ay kooxda TPLF ay halkaasii guulo waaweyn ka gaareen ay yihiin waxba kama jiraan waxa uu sheegay in iyagu ay yihiin kuwa guulaha u waaweyn gaaray ayna ku dhow yihiin in deegaanadii ay hore u qabsadeen dhamaan ay ku xoreeyaan kooxda TPLF wax wara oo jawaab u arintan uu ka soo baxay ilaa iyo hadda ma jirto warbaahinta waddanka Ethiopiana waxa ay baahisay wareysigaasi uu taliyuhu bixiyay mashiir jaraa'id oo uu qabtay isagoo ku sugan mid ka mid ah buuraha sarsare ee laga ilaalinayo magaalada Dhisa ee hadda ay kooxda TPLF weerarada xoog badan ku hayso dagaaladii ugu dambeeyay oo dhinacyadu ay hubka noocyadiisa kala duwan isu weydaarsadeen sidoo kale tana ahaa kuwa aan waxba la isula harin ayaa waxay wararku sheegayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawac bale uu aad u xoog badan uu soo kala gaaray cidna ma xaqiijin karto inta uu leegyahay khasaaraha dhinacyadan soo kala gaaray iyo weliba dhanka uu badan yahay midna dagaalka ka socda dhinaca deegaanada Canfarta ayaa sidaasi la mid ah warbaahinta waddanka Ethiopia muuqaal ay soo gudbisay warbixin la xiriirta dagaaladaasi ay kaga hadlayeen ciidamada deegaanka Canfarta iyo kuwa militariga waddanka Ethiopia waxay ku sheegeen in ay qabsadeen deegaano kala duwan oo horey kooxda TPLF ay gacanta ugu dhigtay kuna yaala xuduuda deegaanka Canfarta iyo Tigreega waxay sheegeen in aysan marnaba sida uu sheegay taliyo ciidamada deegaanka Canfarta ka tirsan jundaaga aysan u dulqaadan doonin inta ay deegaanadooda haystaan waxa uu sheegay in ay guulahaasi waaweyn ay gaareen si wadi doonaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ayaa dhankooda sheegay in ay guulo ka gaareen dagaalada halkaasii ka socda
لكن كوحدة تي بي ألاف أيا دان كادا شاقتي قولوا وين منا أيسن كجوابين واركا كسو بحاج لدمدة ديغان كأنفرتا يكوى دولدة فدرالكا يس كاشان أيا إي كادا غالما يد ديغانا دا أنفرتا إيو حدود ديغانا دا تكريغا أرنتا قبسة شادة ديغانا دان وحا لغسو ديي حلي أي بوغدين ما أنتا سيديان هرايدين كوشاقناي مال قبينو كاترسان ديغانا دا أم حارادا مكا سعودية أو هالكاسي دقالة جارسيي مغالة دا عاسمة دي سمارة وحانا كلاوريغي مدحوينة ها ديغان كا عانفارتا أو كسو دويي جرون كا ديارة دا اي مغالة دا سيي تانيو كولانتي دنبه وابه دا دوني دا 24 إذن لسيدا سيو نبت كاليو